kaynu doonaynaa waa cadaalad darmaya reer buuxo reer tobdheer waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmi habeen ay khamiisii soo gelayso maanta oo kalena ay 7-iyo-10-ka bisha afaraad ahay oo ay noqonayso 8-iyo-10-ka bisha afaraad 2019-kii ayaa waddadan horteedna laygu qaaday gaadhi anigoo ka tiinadaysan waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya maanta keligay baana lay watay maantana waxa weeye reer burco dhan bay soo baxay waa guul xagga rabba ka tiri markii igu dambaysay magaalada burco aan si nabada ku dhex maro waan xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 2-iyo-10-aad 2017-kii markaasaa igu dambaysay si nabada ku dhex maro maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha 6-aad 2020-ka fadligaana allah baale jeel baad igu ogeydeen xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay inta aydan ogeyna waan idiin sheegi doonaa marka xabsiga kuma aan soo khasaarin faa'iidooyin baan kala soo baxay faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigana ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex xalifay jeel inta ugu yar waa intaas caadil cabdimaalik sheekh muuse cabdoon caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo inuu cadaalad ku dhaqo qaybkii ayaan ugu bixiyey caadil shaygayna wada deeqa waa cadaalad kaynu doonaynaa waa cadaalad maanta waa maalin farxadeed waxaan idinkula dardaarmayaa reer burco reer tobdheer waxaan idinkula dardaarmayaa axad ama qof dhexdiina ayaan lagu dulmo haddii qofka aynu ogolaanay dhexdeenna lagu dulmo berri ka maalin aday ku imanaysa aynu garab isisiino aynu dhammaanteed aynu xaqa garab siino waxaan u mahad celinayaa waxaad halkan ku jooga sidaad u soo baxdeen waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayay mid duceeya mid wax qora mid si unu igu heeriya aanan ogeyn ilaahay baa og ilaahay khayrad kuwa balmay micnaheedu waxa weeye aamu simayno ka aamu simayno xaqa ka aamu simayno weligaya ka aamu simayno xaqii ka aamu simayno se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayay mid duceeya mid wax qora mid si unu igu heeriya aanan ogeyn ilaahay baa og ilaahay khayrad kuwa balmay micnaheedu waxa weeye aamu simayno ka aamu simayno xaqa ka aamu simayno weligaya ka aamu simayno xaqii ka aamu simayno se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno shaygayna wada deeqa waa cadaalad.